munaasibadani sida ballaadhan la isugu soo dubariday oo ka qabsoontay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay ku soo gunaanadeen qaadashada kaararka codbixinta doorashada ee ka socotay bilihii u dambeeyay guud ahaan ba gobolada iyo deegaanada hoos yimaada Soomaaliland waxana ka qayb galay mas'uuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda xildhibaanka ka socday golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka ugu horeyn waxa madasha daafuray kana hadlay halkaasi mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyaguna ka warbixiyay sida ay ugu qabsoontay qaadashada waraaqaha kaarka codbixinta iyo qaadashada kaarka codbixinta oo labaduba kala dambeeyeen angelintii iyo kaar qaybintii inoo soo bilowday 2016kii waxa ka horeeyay 2015kii oo tijaabo ay komishanku sameeyeen tijaabadaas oo la xidhiidhay mid ah sida uu u shaqeyn doono habkan aanu hadda diiwaangelinta ku galay mudahaanba halkan maanta u fadhinaa marka maxay komishanku soo wadaa komishanku waxay soo wadaan oo iminka masuul yahay horta waa liiskii sidaa idin sheegay inaan soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codeedoota wixii intaa ka dambeeya waxay doorashadii masuul waxyaalo badan baa hareereynayna ka dhacay xogteena iyo doorashada lagu gelaya sidee bay noqon kartaa mid loogu kalsoonaan karo dhowrsanaanteeda in wax la iska weydiiya waa mid meesha runtii ku jirtaa horta si aynu u hubino inay xogteena dhowrsan tahay mararka qaar waxaan maqnaa online marka onlinekii aanu idinkaga qaldamin xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online internetna kuma xidhna cid alla cid kale oo haddii xogtaa ku saabsan ogolaysa ma jirto maantana ay soo gunaanadeen geestooda iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka iyaguna bogaadiyay guddida doorashooyinka Soomaaliland labadii face ee hore alxamdulillaah oo yahay maanta face ee noo haray kii ugu muhiimsanaa kii maslaxadda reer Soomaaliland dalka iyo dadkaba inaynu aad iyo aad uga wada shaqeyno ayaan aad iyo aad u jeclahay. Markaas sidaa leedahay labada xisbi ee walaalahaya waxaan leedahay aynu sharciga ilaashanno. Xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqeyno komishanka doorashooyinka iyo qayb galno munaasibadan qaaliga ah ee ah aynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaararka codbixiyayaasha waa guul qaran oo qarankana soo hoyatay waa ku hambalyeynaynaa ciddii suurtagelisay hawshaasi inay noo qabsoonto. Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland, isagoona xisbiyada uga mahad celiyay sidii mugalahayd ee ay ugala qayb qaateen qaadashadii kaararka codbixinta doorashada. Annagu hadalnay komishankii waxay ahayd waynu isognahay inaynu maxay dhiidigniina bixinay inaynu bixinay ganaaxyo waad ku mahadsantihin ganaaxyadii aad bixiseen waxaan maanta ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aan idiin ganaaxnay inay ka koraynayso oo wax ka badan oo culaysa waana ina maqlayaan ciidankii qaranku way fadhiyaan loo dulqaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexanno haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaan waxay duruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.